waxa maanta degmada xudur ee xarunta gobolka bakool soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo musharax madaxweynaha koonfur galbeed ahna gudoomiye ku xigeenka golaha badbaadada koonfur galbeed aadana maxamed nuur aadan soorensoor waxa garoonka diyaaradaha degmada xudur ee xarunta gobolka bakool si diirin ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka kan degmada odayaasha dhaqanka wax garad haween iyo dhalinyaro soo dhaweyn kadib gudoomiyaha degmada cudur ee xarunta gobolka bakool maxamed macalin axmed ayaa mikrofoonka ku soo dhaweeyey musharax aadana maxamed nuur aadan soorensoor musharax madaxweynaha aadan maxamed nuur aadan soorensoor si macnaha usuu soo dhaweyntiiina tawsiin kumaadnaga eenshaallah u waraayay oo shir kale ee dibadda kaga doonna maadaama dad ka daadanyay intaasan iyadan kamaasantiin xasan dhawaana madaxweyne sisi manaa kuleyba dadweynihii reer udurargaasan nidaamkii argaasan insha allah waba sin kurajeena ni sin kuleyba maxaan baryeeli doontan weli silka mahadnagaane anii wafdigaan hogaamiyow sida walaaltinimada leh oo runtii kayrada leh isan haniin ka dhowaytan magaalo madaxda gobolka bakool ee xudur runtii mahadnaq bilayrangaasiin jeediye maha koobo ka horgeenka bilad wala maakeerin taasna wali muujiyaase rabitaanka isan qabtaan reer bakool haddii nasayatiin isbedel kudhihi maamul goboleedka koonfur galbeed intiisan isbedelkaas eedan jeelin waan hamdhowaysaa kuumahuta soo dhaweyntin insha allahu hadda musharaxiin korey oo koonfur galbeed ah oo isbedel doonkan sharaxay magaalada baydhowood ka sharaxyahay musharaxiin kalena baydhowood ku roogan hata insha allahu inta kuuri doona baydhowna aniha ku kuuray bakoon aniha ku kuuray yoona insha allahu kuuri doona hiraabti dhatin anti la sugnaay doo badan hata ma ku deerow shaquuteyna iyadan yaan ka aasanto runtii soo dhaweyntan oo wanaagala liin soo bidaraadee weli eediyeedan jeeda walaalgii dhawaantan isla roogna hoo bilaayeer ayaa mukun talada doonan walbadan oos warsada doonan laakiin saa daraadiya maadaama lamasa hiraabti ilaa iyo hata todobasa ay wala jaran eh oo isan iriida suruntin ya khudbada hagaabaya eediyeeda aan salaamantin walaayo nugana iwalaaytale isan qabtan iska dara doonan haddii ilaahay er eediyeeda amaasantin saa daraadiya mahadnaqaas inta ka jeedi badaay walaay khudba iyo walaay arama iyo walaay unugana reelo ku sheega doonno goono goonan kulama doonno qeyb qeybaan kulama doonno haddii ilaahay yara dhawaantan siin la roon intiisa noofasaasan haddii ilaahay yara eed iyo eed aan maasantiin imaashaha aadan soorensoor ayaa shacabka reer xudur wax ay ku beertay farxad iyo idadeelo u soo baxaysa iyada oo doonayaan inuu isbeddel ka dhaco koonfur galbeed xasan cali daawuud xasan sheelare tv-ga caalamiga star tv degmada xudur xarunta gobolka bakool